Golaha deegaanka ee degmada Borama ayaa hal sano kadib waxaa ka qarxay khilaaf u dhexeeya maamulka dowladda hoose ee degmada Borama iyo qaar ka mid a mudanayaasha ka tirsan golaha, kuwaas oo qaarkood lagu eedeeyey in shaambada ay ka samaysteen mid ka mid a shirkadaha daabacaadda ee magaalada Borama, taas oo markii dambe sababtay in xabsiga la dhigo mudane Cabdiraxmaan Xaaj Abiib Cilmi oo ku magac dheer Rabiile oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Borama. Arrinta khilaafka ayaa salka ku haysa arrimo dhul dhowaan ayay ahayd markii maayirka magaalada Borama uu ka qayb galay barnaamijka la xisaabtanka dadweynaha iyo dowladda hoose, ayaa mid ka mid a dhalinyaradii barnaamijkaasi ka qayb gasha uu maayirka su'aalay su'aal u dhignay sidan: magacaygu maxamed nuux cumar. Maayirka waxaa weydiinayaa sidaan ka wada warqabno bulshada qaybeega kala duwan waxaa ku jirta war ah in xubno ka mida golahaaga deegaanku ay koobiyeysteen shaabada adigu xafiiskaa ka baxda, shaabadaasi oo lagu lunsaday lacag lagu tilmaamay $15,000. Warkaasi ma war xaqiiqo aba mise bulshada ayaa la marin habaabinayaayo? Waxa weeyaan arrinkaas wuxuu khatar ku yahay dowladda hoose si guudna bulshada ku dhaqan degmada Borama. Aad baad mahadsantihiin. Su-aasha shaabadu waxa weeyaan shaabada la koobiyey tamaayirkana maaha, tamaayir ku-xigeenkana maaha, taxoqayahana maaha, laakiin waa shaabad la yidhaah shaabada golaha deegaanka degmada Borama ayaa la sameeyey. Baaritaankeygi uu socdaa, ciddii samaysatay, ciddii samaysay iyo halkay ku dhammaatana lagama hadhayo, waan lagula xisaabtami doonaa. Hawshaasina waa hawl gacanta lagu hayo. Hadday jirto sidaad sheegtay, annagu ma ogin lacag lagu dhacay, laakiin hadday jirto baaritaan kaga soo bixi doontaa lacagta cidda lagaga qaatay iyo ciddii qaadatayba. Jawaabteeda rasmigaana waxaa soo saari doona cidda gacanta ku haysa oo CID-da gacanta ku haysa maanta. Baaritaankayguna wuu socdaa. Dhinaca kalena mudane Rabiile oo 4 July warbaahinta la hadlay isla markaasina soo xigeenaya hadalka maayirka ee la xidhiidha shaambada ayaa waxa uu dhinaciisa ku dooday. La weydiiyey ama uu suuqaba geliyey isagaa nahle in golaha qayb ka midii ay samaysteen shaambad u gaara golaha deegaanka. Horta marka koowaad waxaan raaligelin siinayaa shirkadda Primejet. Su-aashu waxay tahay maxaa shaambada keenay in waqtiga laga hadlay sanadka bacdi? Taasaan doonaya in warbaahinta u bayaamiyo. Horta waxaa jira go-aan kasoo baxay golaha, go-aan kasoo baxay golaha oo dhinacyo maxkamadda ku jira khuseeyey. Go-aankii waa kan, go-aankan ayaa kasoo baxay maxkamadda, ayaa kasoo baxay golaha deegaanka. Go-aankaasi weli ma saxiixna. Waxaa sharcigu siiyey inuu xogayaha iyo maayarka ama midkood uu saxiixaday markaana uu saaka ka baxo, wuxuu sharcigu siiyey in 15 maalmood ay ku saxiixaan. Go-aankaas waa sax, xildhibaanadii saxiixay kuwa way ku saxiixay dhammaantood, way ku saxiixayeen. Sharciga wuxuu siiyey maayarka inay xafiiskiisa kaga soo gubto 10 nuqul ka mid a nuqulkii, laakiin isagay hor yaalaan nuqulladii dadka la siin lahaa. Go-aankaas waxaa jira cadeyma halkaa buuxo dhani cadeymaha halkan ku haynaa dhammaantood waa arrintii aan ka helnay go-aanka markan baarnay. Go-aankan waxaa qayb ka ah de magacaantooda sheegi maaye dad waaweyn masaajidada tuja oo imaama ah, waxaa ka mid a qolo garsooda ku jirta, waxaa qomida qolo maamul ku jirta. Magacaantooda sheega ma jecli, laakiin annagu dee taas umaanaan joojine. Waxay cadaalada ahayd ayaan ka eegnay, cidna lala hormaraya. Maayarkuna waan hor dhigno cadeymaha uu ogyahay. Hadalka kasoo yeedhay mudanaha ayaa waxa maalin kadib si weyn u naqdiyey Xasan Khayro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay mid sharci daraa. Waa tumasho sharci oo ay ku tumanayaan markaa sharcigii dalka u yaalay iyo dowladda hoose u yaalay ay ku tumanayaan. Waa iska horgeyn iyo isku dilid dadka ishaya ee laba dhinac ee ishaya ay isku dilayaan oo ay u talagaleen inay qoryaha isku dhibaan oo dadkaasi ay dhulka ay isku dilaan. Waxay sheegayaan inankaas hadlayay eele dad baan anagu andhexdhexaadinay intayada meeshaa joogta qof alla qof aw la kulmay oo aweydiiyey ma jirto. Qof aw la kulmay oo aweydiiyey ma jirto. Inankaa hadlaya ee xildhibaanka le waxa weeyaan anagu sidii cadaaladda ahayd baan go'aaminay leh. Anigu shaqsi ahaan anigu ma garanayo magiciisa, ma garanayo muuqaalkiisana. Codkaa la duubay iyo shirkaa jaraa'id ee aan eegay ayaa wallaahi iga horreysay. Lamaan kulmin, lamaan hadlin, meel alla meelaan isku imaynay ma jirto.
sidoo markaa go'aan ku gaaray ayuu markaa dhexdhexaadiyay cidda ku cabatay ee u garsooray waa ayo qofanan garanaynba muuqaalkiisa xataa ma garanayo xataa iminka hadduu iga soo horbaxo ma garanayo si kastaba haatee golahani deegaanka oo u badan dhalinyaraha qoyahan aysan markaasina ay bulshada tuhmaysay in ay daami doonaan golihii ku horreeyey oo khilaafku hadheeyey ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay qabtaa murti macnaheedu ay tahay عبد الرساق عمر مع الوليو تلفشنك سي بي اي بورما